بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آد أي أمة سنتهين جارية دا نوروي يا غيبها كلا كتر سن يوروب عاو هل كان كسوغن وحان آدي آد وعود الدارنين دات آدي آد أفر بدن والصومالية أو ورالة إني سوروب وإذا هولك إنو قاضو oo ay banaanka naga joogan ama soo gali waayeen waa ka cudur daaranayna waana u mahad celinayna dadaalkooda iyo nasibada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa soo dhaweynta diiran ee jaaliyadu iyo asxaabta iyo dadka eelka oo dhami ay halkan nagu siiyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celiyo dowladda Norway oo runtii soo dhaweyntii halkan nagu soo dhaweeyay aad iyo aad ay u sarreysay. Laba maalmood aan dalka joognaa, laga soo bilaabo boqorka, dhaxalsugaha boqortooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadheennii maxaa kore wasiiradeeda u dambeysa halka haddana xafladda nala joogtay. Intaba dowladda Norway aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen, waa ka mahadcelinayna. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro Norway waa run waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliyeed xilka haya uu yimaado, laakiin sida ay tahay haddana aad iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneyd muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalka uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qayb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deen cafinta ku saabsanayd. Waqti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deen cafinta Soomaaliya lagu bixinayay oo haddii aan la bixin lahayn ee nagu adkaan lahayd inaan hor u socono ayay Norway intay imaadeen ayay lacagta horta inteedii badneyd ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin middii fududaynaysay in maxaan ku raadahay waddada deen cafinta hore loo sii qaado. Marka aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa duruufihii adkaa intii dalka ka jireen oo dhanna dalka Norway waana garab taagnahay, waa ka mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee halkan laga ammaanay caawa ammaanay noo wada tahay sharafta iyo maxaan ku raaday karaamada iyo magaca dadka jaaliyadda Norway ay ku leeyihiin Norway dhexdeeda, yacni Soomaaliyo dhan ayay u tahay runtii ammaan iyo muxuu ahay qadarin. Anigana runtii aad iyo aad ayaan arrintaas u bogaadinayaa. Dalkan dabcan waana soo dhaweeyey duruufo adag markay dalka jireen, dadaa yimiday, caruur ku dhalay, deggan ilaa maantana deggan, oo qaarkood mas-uuliyiinta dalka Norway ay ka mid noqdeen oo maanta dalka Norway ay mas-uul ka yihiin shacabka reer Norway. Dad dowladdaas iyo dadkeedu muwaanay abaalgud nagu lahayn, waa nagu leeyihin soomaa waaye. Abaalgudka ugu fiican ee aan kari karno ee aan sii karno marka muxuu yahay? Waxa ugu weyn ugu muhiimsan wuxuu yahay dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo qawaaniinteeda inaan ilaalinno. Waa hadiyada abaalgudka ugu fiican ee aan maxaan ku irahdaa aan u abaalgudi karno waaye. Dadka reer Norway dhaqankooda iyo hab nololeedkooda ayagana sidoo kale inaan ixtiraamno, aan ilaalino, aan qadarino waa hadiyad kale iyadana aan ugu abaalgudi karno waayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inay aad iyo aad u ilaaliyaan dalka sidaa wanaagsan ka jaaliyad ahaanna idiin soo dhaweeyey. Dalkiinnii aad adigu aad ka timideen oo duruufaha adag ee jiray ee idinka keeneenna sidoo kale meeshiisa ay ku kaalmeeyeen, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday humanitarian ama muxuu ahay bini'aadamnimo ay tahay intaba. Intaas uga baxo waxaan rabaa inaan u imaado Soomaaliya. Walaalayaal, sida halka caawa halkan laga cabbiray, dadku odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlayna ay sheegeen, abwaaniintiina ay maxaan ku raaday ku cabbireen sugaanta dalkana Soomaaliya hore ayuu u socdaa. Waa daahnay 30 sano, muddo aad iyo aad u dheer waaye oo ummad cimriga qofka ku dheer, laakiin cimriga ummadaha kuma dheera 30 sano. Laakiin qofka bini aadamka shaqsiga ah
صدّن سنة عمر جيسو ويكون ارتاح مدد ارواي صدّن كاس سنة انت هدلك هور مربع كجري مربع مركة قدم بيسو سؤن با يا لغر هوراني لكن وحسلنا وحي لقبان كريم وحوغا قابسة كجري صدّن سنة ميشي لرابعين لغوغا صدّن كاس سنة وصدّن كاس سنة ديودة اي هور مرتي واي وصدّن كاس سنة اي سانس عن تكنولوجي اي هور مرين وصدّن كاس سنة ديودة اي سوسو دواتي او نسدح قلي صدّن كاس سنة عناونا عن محانكورا ذا وحوغا عن مشغول سنين واي مركو حارنا دهول بدان النوطة لإنا الديودة استكتي صدّن كاس سنة نغتكتي إنا نكدّ بطاقنانا لغربا ونكدّ بعرر سيان أغا دبا تقنو وإنا نمرك الددال كينا بدينا شقادة أنقبانا إنا لبرلابنا سدح لابنا وحيد طبعا نانس طوان سنة إنا قو قبتا إهيدا وإنا سوق قابنا سدح سنة عفر سنة شان سنة قبنا قو قبرنا سيدا سان أغا دبا تيكرنا لكن الديودة دي سي سعطو أنا أقول أنت الديودة كو سعطو كلاون أنا كو سعطو دبا سعطو ولغين وأنا فرق جابك نود حياة من ديسنس نود حياة ونود حينة لكن إن أنا كده يرينه الدنيا ده وأن ديرة أنت كوسعت أرض كده يرى أمك قارن الربع سيدس دردين ده ده اللي ده سومالي أتكار كيسان أو فرح بدن أو إسبر يعني بربر سعت كا شغلنا قبلنا كبعد ترام كحجينا كبعد ترام كحجينا هذه عندنا وقت ونود يرانية دور شقق إن إسلام قبلنه أو إسكمر أي سعدان واي سيدا أن محمد كذا الدنيا عرقتي إن جف قاتع وقدبتي وصاب تاس صاب تضلك إن خوارج تلا محرية دستورك إن دبلو إيجو نظامك فدرالك إن الحجيو نبضين تأيو محمد كذا ذا سومالي جديد على قشقيو عالم كنا بدين تيس عن قشقين سومالي النبضة الدنيا نبضلا وحياة هيدي على هيس كني وأنا كتبين إلى هذا ضلال بدن أو شلي أنجو إن تانا إمان ثردا سوماليا علاقات كدو آدي آد وهو سيدبا بشوعيني كوبضن واسكو في عنا شرني واسيف في عنا ينمحو هاي علاقات كدو سياس دلادي سوماليا يدو نبض سلعة دوريدنا نبض لعة أما هنشي سلعة صاحب الله هو مدى عن كشقينه إلهي هدر وكسعنا وعربا من كان يرى خوارجت تضبيه طبعاً سنة أي دلك الصومالية أي نبكو هين وصدهم كي أفرت السنة وبربر كدول الدمية نكذب بيها كمدة جمهورية سدحات سيدة وعورتي دلك جبوتي عرطة لبدي كل غصب باللابو أفر لباتك سنة تضبيه طبعاً سنة كمدة نمان كان دبر أي أمد الصومالية كو هين iyaga oo umada Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed ugu aaminsaneed ku midaysneed xaqeeda ka soo galay oo diinta Islaamka alxamdulillaah dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimanka khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyaan laana dadku way tuseen way arkeen diinta Islaamku waa diin nabadeed waa diin maxaa ku raadaa naxariis والدين محاكم هذا احترام يقدرن إيو ولقد كرمنا بني آدم أي إلى يومن يعني يومن رايتس وعلى بني آدم كورن أي إلى هي روا كرامينين مسلمين تقال غمدين لكن بني آدم كإلهي أبو ريحان أي إلى هي روا كرامين كرامدي بني آدم كتكسوت جان أو تجار كذا مسلمين تكسوت جان أو تيسو مال المذعن أي كسوت جان أي ذات كترب ترب أولين يعني وضع أركتين sidaas daraadeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiimkeeda ay ka soo galaan ma jirto alxamdulillaah dadka Soomaaliyeed maanta way garteen culimada Soomaaliyeedna maxuu ahaa way dhiratay dadkana way u sheegtay dhaqankooda waxa uu yahay sidaas daraadeed guulaha maanta aan gaarnay waxa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo yiri bas kifaaya enough is enough dhaqanka daqan ka dumin dimada ku saleysan ee niman kale ila khawaarijta bas intaas nooga filantaa waa dhamaatay meesha sabab ma aha ciidan kaliya ma aha waa hub iyo qoryo iyo xabado iyo madaafiic la tuura kaliya waa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee u istaagay inay heeriyada iska tuuraan inta dhimanna waa ku daba joognaa waa diyaar gacantay noo haatinayaan
ورانا سو غارينا ليهين وانا غارينا دي الليرا بيو سوماليدو waxay ku maamaraa biyo saacadbadaada ayaa looga harad baxa ama looga habaxa aqab baxa dalka Soomaaliya dibaatadii wixii ka dhacay mas'uuliyadeeda anaga iska leh wanaaga iimaaneyna mas'uuliyadeeda anaga iska leh caalamku uu na kaalmeeyay uuna na kaalmeen kara laakiin dawlad ma dhisi karo dawlad dadka Soomaaliyeed oo kaliya ayaa dhisan kara ayaanaga oo cadawgeena gudaha sida khawaarijtana mar iska dhigno cadawgeena dibadda kuwa badan oo jira oo jecel Soomaaliya meesha ay joogto in ay joogto ah ayagana maxaan ku raadahay iska waxay dalka waxaan fursad nasiib u yeeshay inaan noqdo madaxweyne ugu horeeyay ee ku meel gaarnimada kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2012kii maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno intaasoo degmo ayaan xoreynay nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku meel gaarka aan noogu qornaa kaliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay heykalkiisii waagaas maanta waxaan u taaganahay wixii waaga xigmadii ama halhayskii 2017kii doorashada markay ahayd aan iyo 16kii qabyo qofkeeda dhammaystir ahay dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa insha allah markaan ayadoo qabya ka tegmayna ayadoo dhammaystir intayaan ka tegaynaa gaalada haddii tahay dib u xoreynta dalka iyo haddii tahay dhammaystirka dastuurka iyo haddii tahay xoojinta federaalaynta dalka intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waay waana ka meelka waana ka lib keenayna insha allah ilaahay idinkiisa dalkeenu waxa aan rabnaa ama baahida aan qabnaahay aad iyo aad ayay u badan tahay waxa naga maqanna aad iyo aad ayay u badan tahay laakiin wax baan qabsannay wixii aan qabsannay haddii aanan ku faraxsanaanin oo aanan jeclaanin oo aanan maxaan ku raaday ku faanin inaan wax qabsannay waxa faraha badan noo dhimanna ma qabsan kareen dalkan Soomaaliya la yiraahdo labadii sano ee la soo dhaafay deyn cafinti deynta waana laga cafi 2012-2013 aan bilownay deyn cafinta intaas way soo socotay maamulkii aniga iga horreeyay dabcan way sii wadeen waxbay ku dareen annaguna hadda fursad nasiib kale ayaan u yeelanay annagoo joogna inaan deyntii nalaga cafi dagaalka cunaqabateynta hubka in nalaga qaado sidoo kale ku meel gaarnimada markaan ka baxnay dagaalkii aan bilownay oo ahaa 31 sano kadib cunaqabateynta hubka waa nalaga qaaday taramkii hore oo aan madaxweynaha ahaa cunaqabateynta hubka waa nalaga yareeyey nalagama wada qaadin laakiin waa nalaga yareeyey taramkan waa ilaahay maadii waa nalaga wada qaaday complete waxay ahayd talaabo labaad oo ayadan aan ku guuleysanay oo aan meel gaarsiinay dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin waa dad ganacsata ah waa dad maxaan ku jiraa gadisley ah waa dad socda oo suuqa xorta iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waay kow siyaasiyan dalka waxaan u doornaa moodalka ah in dhaqaalaheennu uu noqdo dhaqaalo private-ka ay wadaan oo ay riixaan oo private-ka ku salaysan oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya sidaas daraaddeed waa inaan u meeldaynaa qawaaniinta investment-ga ilaalinayso qawaaniinta hantida gaarka ilaalinayso dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso qawaaniintaasoo dhammaan sameynay dalka u sameynay sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iibgeysato waxaan ku darnay suuqa bariga Afrika oo yacni 400 milyan ah dalka 8-aadaan naqanay oo suuqaas ku biira
dadkeenu dalalka suuqas joogay ka ka tirsan xubnaanka oo way joogan Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leena Uganda waa ognahay waxa aan ku leena Tanzania sidoo kale South Sudan sidoo kale ilaa Rwanda iyo Burundi waa jirnaa ilaa DRC waa jirnaa dadka Soomaali way jiraan waxaan sameeyna kaliya jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay in xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanin marti ku ahaanin ayaan ka shaqeynay waana dhameystirnaa waxyaabaha yar yar ka noo dhiman muddo sanad ah dalalka qaarkood dhowr sano ay ku qaadataa muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan si xubin buuxda aan ka noqono maxaan ku yiraahday suuqas waana si ballaarin doonaa suuqii kale ee ina kalena waa waxaynana waxaa intaa dheer oo rabaa inaan ku daro dalkeennu waa dal qani ah aad iyo aad ayuu ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey khayraadka ummadaha adduunka in badan oo ka mid a aanay haysanina ilaahay waa na siiyey hadday tahay bar hadday tahay beer iyo hadday tahay bad intaba laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaan ku dhex gaajaysannahay waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la-aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah dowladnimadeena way jirtaa dowlad la-aanta waan ka nimid 10 sano dagaal sokeeyaan ka soo baxnay 12 sano nidaam ku meel gaaraan ka soo baxnay 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconaa waa soo koraynaa laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa dadka waxaa la yiraa waayeelku caruurta habeenkii cabsataa waayeelkuna maalintii xaajo gar gardarro wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo maxaan kuraadaa libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataan annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufii aan ku sugnay cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya hadday tahay maxaan ku yiraahdaa social media hadday tahay idaacadaha hadday tahay muxuu ahay meelaha ma aha dad caadiya dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay waxaana si daraa dad soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin maanta inay jidka u taagan yihiin qaarkood ay leeyihiin jooga jooga suga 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 meesha hala iswarsada bal noo kaadiya hala joog hala joog hala joog dastuurka haddaan mathaal usoo qaado laba kun iyo 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole soomaaliyeed oo 800 qofood ayaa isu yimiday markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen laakiin maxay dhaheen muddo sanad ka yar ha lagu dhammaystiray dhaheen baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 ha dhammaystiro dastuurka 12 sano kadib dastuurkeenu weli ma dhammaystirin 12-kaas sanana dastuurku waa kasoo doodayna inta kushir xagga kushir guddi samey guddi kale samey baarlamaan kale waa kasoo dooday dood iyo iswarsi iyo falanqayn uma dhinna dastuurka 12 sano waqti nagu filan waaye oon dastuurka soo doodno dadkiyaan nahay doodii dastuurka ku meel gaarka waa dastuurka ku meel gaarkeed 15 cutub oo ka koobnaa waa 15-kiisa cutub waa intaan soo kala dhigdhigayn 12 sano dooda aan ku qanci weynay dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto weli lasii doodo oo lasii wado 12 sano kale dadka soomaaliyeed waxaan dhahay walaalayaal waqti nooma dhinna dastuurka ku meel gaarka waxaa ku qoran sida dastuurka ku meel gaarnimada looga saaray
سيد السوق ما دبوا أجهزتي إن قنقلته سيد السوق كمل جرب كمل لهم صار ما نتيل السمير لبي تمان صار كور سومالي دي جوكت ما أنت مجوكتو سومالي دي لبي تمان صار كور أه أيام ما أنت جرتها وحنو بعنا يمرك سومالي دي ما أنت يمد بريس صعته إن فوقان عرق أنت كي يلانو عن قصة لينو الدنيا دي سيدا إنه شاي دولة ده الدنيا سيدا أشقيان أيام ربنا إن إنه لانو أو أن أشقيان سومالي مسي أهان كرتو قد مدو أو محو هاي الشباب كأي برعات بدات كأي كان بلاهي ذا كشق يودن أي كلهم انتان إني سي أهاتم ييركرن ما أود إتا كبر الدنيا دينا نغو أقبل الميسو سومالي قد مدو أو بحالو كجيران إني أهاتو شباب محو سومالي أجوغا آيسيس محي سومالي أتمدي أجوغتا هل سبب واي Somalia waxa ka jira dhul aad iyo aad u ballaaran oo muddo aad iyo aad u dheer maamul aanu ka jirin argagixisadu waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay nugul yahay ayay ku bulaashaa wa sababta kaliya ee ay shabaab iyo argagixisadu Soomaali u timiday Soomaaliya mu gaan fiirino مالها معمولات إيه كجيران سكستا ضعيفة وهذا أما إنه بلادين وكويري رات كأبجحسد وكويري أما ما كج كمجرو مالها معمولة أنت مددر سوءها أما معمول كده أدرس نقولي هاي ومالها يكهرن مسي أقبل كرنا مركز دولة نقول وح أفكر على دقيرة فرتشايل ستيت إن سي أهم من وحان فرج الاستديم هذا نقصي هاينا والدستور كقبيضة وهنا الدستور كقبيضة كبحنا وهنا النظام كأديود التقارنو أو لسو دورتو لسو مثلاهي أنقاذنا لما أنت المرقاتيات كأهيدين مرقاتي المور أجوغا مانت أياتين شلي مجيد سياسة لو ترتمي دور شلي لما أنت ذاتك سوماليد وحان كبالا انقاذني دستور كإنا لما يسترين أنا إيري صاحب ذكره محان كورا ذا الدور شده وإستاقيو نما يري وحما سمينين عنيقا قار وكالو عان هين بلنقاتك عندك كبلنقاتك إنو فلو بلنقاتك شرح عندك كبلنقاتك دستورك إنا دا ميسترين عن ودا دستور كنا سيدي سبوا living document مال انتلا بيقو بس واطا ماذي محوها ماشا ساندقناي ماها آيات القرآن المنزل ماها مانتا مسترا وحبا كدما بري وحبا وحي مانتا قرحونا ايو سمعيني بري وحبا اسكا بدلي ولا بدلا بري دم وحبا اسكا سي بدلي هدانا ولا بدلا لكن رياضة بنت عددك يان لو شيء او اه انان عدان جوغنو جوغنو انان بري ان انصو صاري محوها وحب نو ماها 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 دستورك وارد ماسترينا إلهي إذن كيس ظروفتين ما أنت وح إسامحيسو وما أنت صورت قلقة حك مدة هاي ذي محاسن محاسو رابا كرر وح قرحة بدن في عن أن صورت قلين ظروفين واجعلان إن سوماليا واجعلان إن سوماليا إن أي نرويو كالبريبة إعاطف لكن النرويج ما أنت ماشي الجوكت وحي كنت مدي سفر دير أو مدة دير إسوس عتي كنت مدي ما أنت مرك أنك محمد وصو وح موسو ورابع أنصمني دستور إن عندنا ماسترنا دور شقق في عدن قبرنا خوارج تدرك كسرنا دولة يحكم كدولة دي ماذا ذلك إنهم كسوع علنا ذلك إن شرفتي كرامتي سانسوع علنا بس كدولة أن كلهن إن عن حقي جنوا أن دب أسو استعن كنتن إياه أفرسن، كنتن إياه كهر أيام موجود بيسي، إن أن قرامتي بدو بي، قراء من قرامتي بدو أن حبيك النقل، ما أنت قليه أن حبيك النهاي، ماليه كلو شلي محوه أفريقيا نيو هديتها، إيجاد هديتها، جامعة عربة هديتها، محاك يقول هذا، مالك السوء أن شلي حبيك أهين أن دب صور نورين حبيك نبدأني، كرسي جينا وأكتي مدة ليرو بنانا.
oo ciidanka ku fadhino dad dalalka dariska nala ee xarafka sac nagala bilowda ay boorsooyinka saar jiray shirarka marka la yimaado alxamdulillah maanta taas waa fadhina waa joogna Soomaaliya is there waa fadhina waan fadhi doonaa dadka marka cabsida aan yareyno mustaqbalku waa qurxoon yahay Soomaaliya fiican dowlad fiican leh barwaaqaa dagan khayraadka ilaahay si ka faa'iideysato oo isticmaasho ayaan yeelanayna dowladnimada kama bilaabi karno meesha Norway maanta ay joogto kama bilaabi karno laakiin Norway maanta meesha ay joogto waa higsa karna muddadii ay Norway ku soo gaartay meeshaan ee muddo ka gaaban muddadii meeshaad ay ku soo gaartay ee muddo ka gaaban ayaanan muxuu ahaay yaan Norway muddo ka gaaban ayaan ku gaari karnaa meesha Norway maanta ay taagan tahay dadaalkeeda hadaan la dhimaado aqoonan leenahay yani dadkiini dibadda u soo baxay aqoon weliba ay aad ugu tilmaamayeen ayaa yeesheen haddaan dalkii meel degan oo lagu soo noqdo aan ka dhignay aqoontaasoo dhammay way noo soo noqon doontaa inta dalka joogtana aqoon la'aan mayne waa ka shaqeynay inay jaamacado jiraan wax walba jiraan aqoon xoogan oo fiican ayaa jirta maanta Soomaaliya aad iyo aad ayay aqoonteeda iyo dhinaceeda u dhisan tahay wax badan waa nu dhiman yihiin caruur badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada da'deedii dhaaftay way jirtaa laakiin generationskaas ama jiilashaasna si kale loo xalliyo oo farsamo aqooneed ay leedahay waanu xallin doonaa waxaan rabaa inaan guud ahaan jaaliyadda Norway iyo jaaliyadaha Yurub joogo dhan aan aad iyo aad u ammaano roolka iyo firfircoonida muddada kooban ee aan dalalkan joogna aan ka qaadanay oo caawan halkan naga sheegay 8-7 ka mid ah 8 muxuu ahaay gobol ee dalkan ugu muhiimsan Soomaalidu inay ka firfircoonin siyaasadda iyo maamulka iyo talada ay ku jiraan waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo oo maxaan ku raa aan ugu bogaadiyana xildhibaanadeena xildhibaan Maryan waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad ayaan runtii ayaan ugu faraxsannahay in ay dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba muuqaal waana sida annahay Ilaahay naga dhigay haddaan Nairobi haddaan joogno waa muuqanaa Oslo haddaan joognona waa muuqanaa Soomaaliya markaan joogno ah xamar bugaan joogno inaan sidoo kale u muuqano adduunka uu arko waayo waxaan dadaalkeena ku jirnaa mar dhowna aan gaari doono shalay iyo maanta Oslo ayaa meelo badan yaan ka dhaxmaray oo aan ku socday waa fiirinay dabcan dal qurxoon aad iyo aad maxaan ku raadayay oo u degan oo wanaagsan ayaan shalay waxaan tagnay meesha laga maamulo sovereign fanka Norway leedahay waxa aad iyo aad aan u jecelaystay ama cajab geliya ama aan barana waxay ahayd yacni in dulqaad la yeesho tartiib tartiib Norway maalintay oil and gas yeelatay iyo maalintay sovereign fund ka samaysatay 25 sano u dhaxaysay Norway maalintay ay oil and gas heshay iyo maalintay xataa cashuurta sharciga cashuurta oil and gas ay degsatay muddo kale u dhaxaysay soo intaas waxaan dareemaynaa yacni waxay ku timiday maantana waxay ku amaanantaa Norway inay tahay wadamada adduunka ugu fiican dhinaca maaraynta khayraadka dabiiciga ah natural resource management-ga dalalka adduunka ugu horreeya inay tahay ku daysi mudan waxbarasho ka waxbarasho mudan laakiin laguma soo gaarin maalin iyo laba iyo sanad iyo shan sano iyo toban sano iyo hal teermo hal qof oo madaxa ay joogtay iyo laguma soo gaarin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaan la rabnaa nidaam dowladeed oo soconaya oo sanadba sanadka ka dambeeya teermba teermka ka dambeeya ay uu joogo qof iskama joog hal madaxweyne oo noor hal ra-iisul wasaare oo Norway inta soo bilaabay maanta jooga oo soo gaarsiiyay meesha ay gaarsiisay ma jirto Soomaalina sidaasaan rabnaa in ay qor isku dhiib ahaato teeramka nin walba Soomaali ah ama gabar walba Soomaali ah
ومسؤوليات لودي بقى أنت كفكر إذا كفك وكفكر أما يكفك كرتوا والمدة لا يرتع إدجوجته محاد كتجي أول ضايا ووحي جامع يا علي عاش كتجي واي محل ضايا وإنه قفكو كفكرة لكن أنا إن جوجج علايا ذاك سوماليات شلون وموجني حقوق إسكجوك إن أنا معنا معنا ندد نوغو سمينين لكن ندد نوغو سمينيو مدد يرتا جوكت محاقبتي وحان قبا كرنان قبرني واكتقني كان نغتق مركي ليرو قفك الله دورت واجوني عدنا وحي كالون قبا كرنان صوبان لغن وانا لو أقبالي وانا صوماريدو وحك استقبرت إيواي أرنمي أباين سياسة لسيدة لخبرة يالنينا ما أنت دلك صوماريا مدحوين مرة بعد لصو دورتا جوكا قدومي قول الشعب مرة بعد لصو دورتا جوكا قدومي أقل سارع ومر لباد صوت دورتا جوغا خبرده يواي أريق نبض إنه واحتريسه بك سوماليين ويفهمين سيداس دردد إن فرصة لسيو يقفكو ومركرة لسيو ومركرة لسيو آدي آد أي واحتر أطار قفك في عن قفك في عن ونيد السن ودلك إنه هو رؤس على الجعل أي واحتر أطار متك قابك الدرن وحيابها قاب درويك أكو مشغول سن واحترقوا معها دول الدمدة عن كوضة الشقينة دي قال لي را قيل دارتنا عن سكي يرين إيه محافظة هذا اللي شد دلق الصوماليا مركان قمتي يعني اسكبدا وحواي بروغرس لطابة كركو لما سدح لدي كرو أي دلق الصوماليا دول الدمدة الصوماليا إيه سميسي وانا سيو دينا وانا سيو كردينينا مركلة إيه مركلة وحربا إنا نقوم هاد اليو جاليه الصوماليه في النرويج يجاليه ده هكذا دلالك يروح يدرس كأه كي يمدي نصوص سلامي نصوص وعي أدي أدي أي أم هاد علينا هنا عربا هنا صدق أم هاد عليو حل بعد نذا النرويج أما هير دكان أعطى أما هير محوها ناشنال هذا صدق كلام حن أدي أدي فرح سرعي حل بعد نذي دول الصوماليه فدرال كأقاركود حل بعد أذجين حل بعد بلاك ونقرأ جوه عوض إلى هذا النقطة أيوة إننا نشان سؤال إنه كفر حسن هاي ضد بدن وهلكن يدلك يورب كتجا أي برلمان كان حل بارنكاء لبضع قلبه دولة دين وزيركاء وكجرا ضد كصومالية وضد صومالية هدي أو ظروف أنت كأنت أو ضل كلام ده أو كقاطي دوكيمنتي ولي قوانين الصومالية وأقلاطي قفكو إنه لبا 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 سيتيزن انو انكرو لبا مواطن لبا دال انو تكر دبعا قوانين كلا سو سوتو او تاس نسدد مارين دونت يعني دول سيتيزن شي كل سديسو ان لا ماري او باهان ياهي ماركا قوانين ايدنا مارينيسو او مخان كيرا هداي ادي اد او قيخيس ايا دبعا دلك سوماليا ايمان دونتا سيدا دونيزا دنبا اي اولادان مركله مركله رير نوروي ادي اد ايا ام عسكي صوماليا نبض ادوني لنا نورا ايا كشقيننا ادي اد ام عسكي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.